waxaynu u sii gudbi lahayn suuratu lfaatixa, suuraddan la yidhaahdo, iyo fadligeeda. suuratu lfaatixa fadaa'il dhowra bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin. xaadiidta nabiguna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam, fadligeeda waxaa ka mid ah in horta ay tahay suuradda keliya ee salaad u dhimanayso, sidaa xadiidka nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. mar haddii la yidhi salaadi ma ansaxayso faatixada la-aanteed, intaa qur-aanka way la dheertay. suuratu lfaatixa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli bay u sheegeen, nebigana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid a xadiidkii caddaynaya sheegayay in asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyaga oo safar ah ama socdaala ay la kulmeen beel meel deggan ama reer bay usoo hoydeen, kadibna qoladii may sooriyaynin, nin baa laga qaniinay. waxay u yimaadeen qoladii ninka laga qaniinay, asxaabtii baa u yimaadeenna waxay dhahaan cid idinka mid oo ninka noo daweysaa ma jirtaa. asxaabii asxaabta ka mida baa wuxuu yidhi haa, anigaa daweynayo dawadiisa haya, kalsooni uu ku qabo waxyiga ilaahay daraaddeed. waa kii ku akhriyay faatixada, waa kuwii xoolaha soo siiyey, waa kii nebigu ku hambalyay calayhi salaatu wasalaam. muxuu yidhi marka wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay. marka suuraddan shaafiya la yidhaaha, magacyadeeda waxaa ka mid a inay tahay suurad magaceeda loo yaqaano ashaafiya. ilaahay baa wax caafimaadiyay, laakiin caafimaadka ayaa uu sabab uga dhigay. ibnu qayyim raximahullah oo aada u sharxa suuraddan waxa uu leeyahay shaafiya fii amraadi alquluub waalabdaan, jidhka iyo qalbigaba ilaahay waa ku caafimaadiya. xoolihii asxaabtu ay soo qaatay nebigaa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam. mar kale asxaabigii ubay ibnu kacbi la odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana waa tii uu sii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa acdamu suura weydiinayay. waxaa sidoo kale xadiidka bukhaari can abi saciid ibni lmucalla, nebigu wuxuu asxaabigaa ku yidhi, xadiidku bukhaari buu ku sugan yahay, low callimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid, waxaan ku bari doonaa suurad u weyn qur-aanka suuradihiisa, wa hiya acdamu suwari fi lqur'aan, qur-aanka suuradihiisay u weyntay. tir ahaan way u badan tahay maaha, laakiin waxaa loo fahmayaa inay tahay suuradda u fadli badan xagga fadliga. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay buu yidhi inuu baxo, markaa waxaan xusuusiyey ballanqaadkii oo waxaan ku yidhi sawti aadii ballanqaadee tidhi suuraddaasaan ku barayaa. wuu ka jawaabay rasuulku wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathaani walqur'aanu alcaiim aladii uutiitu. suuraddaa suuratu lfaatixa la yidhaahdo weeye, suuradda qur-aanka suuradihiisoo dhan u weyni, waana toddobada soo noqnoqda ilaahay qur-aanka uu ku sheegay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcaiim, waxaan ku siinaybaa ilaahay uhi toddobada waaweyn, toddobada soo noqnoqda aan idhaahdo, toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. marka iyadiibaa qur-aankii weynaaya ama qur-aankii oo weyn bay toddobadani ka mid yihiin. marka waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya. waxaa markaas halkaa aynu ka arkaynaa fadliga suuraddani inuu aad iyo aada u badan yahay. waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiidi abi hurayrata radia allahu canhu ee xadiid alqudsiga ahaa nebigu ilaahay ka warinayay. ilaahay buu wuxuu yihi salaadii waan qaybiyey oo anigii addoonka inoo qaybsantay. salaadaa markaa faatixada looga jeedaa. addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto wuxuu ku ammaanayna ilaahay baa ka guddoomay subxaanahu watacaala. markaa addoonkii idhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa markuu akhriyay ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, addoonkaygii wuu imahadiyey. markuu idhaahda alraxmaan araxiim, qaala athnaa calaya cabdi, addoonkaygii wuu ammaanay ayuu ilaahay odhanayaa, ilaahayna mahadi iyo ammaanta aad buu jeceliy. markuu idhaahda maaliki yowmi ddiin, intaa kolka uu addoonkii akhriyana ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdi,
أدونكايغو وي شرفاي شرف بويسي مرارك قار كودنا وحي رواية كتيري فوض إلي عبدي أرنكي سيوبي بندقا مركو رواية إياك نعبد وإياك نستعين أنت أمرك إنه آخرنا بل إلهي سدوي إنه الله ضيع إنه نسدقي سنوي إنه إلهي وسوتشي سنوي أنت أمرك إنه آخرنا إلهي وحي الله هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل أنت نيانيك يا طنك إنه رحيس إياك نعبد وإلهي بعلك إياك نستعين إله أديك أنو قرقار إياك على المكاد دونينا تاسينا أدون كيبا عطس سوق الدماء إلهي بوحك عطسنا يا سبحانه وتعالى مركا أدون كيبو عطس قاوان كأقبلايا مركو أدون كيبا هذا إهدينا الصراط المستقيم إلى الأمات كاللقا قارو إلهي وحورنا يا هذا لعبدي ولعبدي ما سأل إنت موحا إسكالا أدون كأوات بعدي سير ربي بريقيس أدون كيبو نوحي ويتيستي وأنسينا يا أولي يا إلهي ورني سبحانه وتعالى مركالك واحد كاركتي أنت نين فاتح على آخرين إلهي بأن نلفقنا سبحانه وتعالى وأين توصل له اللينا وأنا هبورين إن تسيتي استو أما أد نقطة مقرات شوغة إن شركا يقولنا شوغة مسكح هذا هي قلب جاونا أي مقيهين عبد سادة رادت بهبون تهاي إن تفشوع صن تهاي وإلهها أكسون تهين وإلهي كهر تاجي هاي وأسج الله هذا يفس إياك أدي قوي أدي جنوا الله دوانا مقنتها اسم قرط مرك أدابتا صلاة أي كمية واجب كأخو شعره قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون فشعرنا وحويينا أكتين ذي الله يسأ ولفق يسأ أدو الله هذا سبحانه وتعالى مرك سورة الفاتحة دليل هذا سي حديث صحيح وقصار ري فضل هذا وحانا لا هذا هي بقعير دورة وحكم هذا أم القرآن قرآن كهو يدي هي أم الكتاب لا بد بوالا إلى هذا سيد كتاب كهو يو قلتها وحوي قرآن كريم كي وح وسجود وجه الله أما فاهيه شيء فاهين هي يدنا سوق كوميس مثل القرآن كوح كهذا قيب عقيدة ذي كهذا شاء وكهذا ليس سكولا قيب وح كهذا ليس تاريخ ذي أمضها هي ورر كودة سكوبان بيو شارطان قايب الشرعي ده كنت كهاد ليسا يدنا وكهاد لدون تصورته مركين مستفاداتك مرينا أيين برارو كنتونا إن شاء الله مركا قرآن قايبه وكهاد ليه سكوبان قتل ماما يساية فرطة وقفي قيس وحالا إلى الحمد ودواتا الحمد وهو الرئيس وحالا إلى هذا الفاتحة سورة الفاتحة إلهي ما كتاب كيسيكو أفتحي أما كوب بلاري سادرادت بفاتح الله مغعابي السبع المثاني القرآن العظيم وإذا حديث كاين سوى آخرين كتري مغعي ذي ذكواصة كم إذا وهذا ما أقوله أستغفر الله والله سبحانه وتعالى الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله أما بعد سورة الفاتحة تفسير كذا المرينا قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ما هذه الله عبارة رب العالمين عالمين تؤدم يسأل رب جوها يسكلها الرحمن نحريستي سعام كهيرة عد ولا الدنيا ذن شوكتبة جرسية الرحيم نحريستي سكار كهيرة نحريستي سيلهي كجونية لي مالنت قيامة هي آخرة أولياء دي سيدت كي سجل رمي مالك يوم الدين مالنت قيامة هو إله إسق إسكله وحول بإسكله إياك نعبد إله يوم كل جابن كعابدينا وإياك نستعين كل جابن جرجار كدونينا إهدينا الصراط إهدينا إله يوم نجوها جات أو نجوها نوني أو نجوت توسي الصراط والضدي أما تشدك المستقيمة يتوصنع صراط الذين إلهي وكوي تشدك ونقوها قاتي ونقوها نوني أنعمت عليهم أنعمت عليهم أضو برواقي سي خيرك إيا برارها إيا برواقة أتسي سي غير المغضوب ومركا دي مؤمنين تيا غير المغضوب عليهم كوي لو عراضين آنهين ولا الضالين كوي هلابين آنهين
suuradda macnaheedu marka la soo koobo waa sidaas weeye. waxay ku bilaabantay suuraddu mahadda ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. waxay ka mid tahay shanta suuradood ee qur-aanka kariimka ah ku bilaabma erayga alxamdu lilaah. suuraddani marka aynu marayno suuratu lfaatixa, suuratu lancaam, suuratu saba, suuratu faatir iyo waxaan dhaafay suuratu lkahf, shantaas suuradood. xamdigu ashaa ku jirta alxamd waxay leeyihin culimmadu waa lilistiqraaq, waxa weeyaan waxay sheegaysaa ama u taagan tahay macnaha ay sheegaysa erayga kullu oo kale. kullu, kullu alxamdi lilaah, ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, mahad hore iyo mid dambe iyo mid addoommaha adiga ay ku mahadiyaan iyo ta dhexdooda ay ismahadiyaan wuxuu dhan adaa leh. garanaybaa ilaahay si toosa marka loo mahadiyee dadku hadday ismahadiyaanna sidee buu ilaahay mahadooda ku yeelanaya? dee wuxuu ku yeelanayaa qofka la mahadiyey ee wanaagga laga sheegtay yaa wanaajiyey, ilaahay baa wanaajiyey, marka ilaahay baa ku ammaana subxaanahu wa tacaala. marka waxaa la yidhaahdaa lilistiqraaq, hadii lafda daalatun cala alistiqraaq. xamdigaa isaga ahi waa xamdi kaamil ka ah min jamiici alwujuuh, dhinacyadoo dhan mahad un buu ilaahay leeyahay. hadduu deeq ku siiyana mahad buu leeyahay, hadduu dhib kugu ridana mahad ayuu ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. waxaa fasirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii markuu ilaahay ka helo subxaanahu wa tacaala wax wanaaga wuxuu odhan jiray alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. ilaahay baa mahad, ilaahay wax walba nicmadiis ay ku dhammaystirmayeen. markay dhibi rasuulka soo gaadhaana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, ilaahay baa mahad walba, mahad isaga iskale xaalad walba. waxaan jecelahay bayuu soo gaadhine oo dhibaha igu dhace mahad buu leeyahay. alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi waxay sheegaysaa uluuhiyada ilaahay inuu isagu yahay ka cibaado iyo mahad iyo xamdi yeesha. rabbi alcaalamiinna waxay sheegaysaa rububiyada ilaahay inuu yahay rabbiga isagu cid walba u abuuray. idan halkaa waxaa ka muuqanaya naftiisa ilaahay wuxuu ku sifeeyey uluuhiya qabla rububiya, taasina waa tay u taagnaayeen rusushoo dhan. waxaa in badan dadku ay diidanaayeen cibaadada ilaahay, markaasaa rususha lagu soo diri jiray dadka inay ogolaysiiyaan cibaadada. in badan oo ka midii rabbinimada ilaahay waabay ogolaayeen. marka muhiimadda ay sii leedahay cibaadada alla in lagu khaas yeela ilaahay u horreysiiyey saa aynu arkayno. rabbul caalamiin, caalamiinta oo dhan buu rabbi u yahay. erayga rabbi macnaha uu sheegayaa waxa weeye wuu abuuray, waanu leeyahay, waanu maamulaa, waanu arsaaqaa, intaa cid noqon kartaa ma jirta ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. caalamiintu waxa weeye ciddii isaga ka soo hadhay oo dhan. fircoon markuu nebi muuse ku yidhi rabbulcaalamiinku muxuu ahaa, ayaa wuxuu yihi rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, ilaaha abuuray weeye cirka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba ee iska leh. marka caalamiintoo dhan, caalamka sare iyo caalamka hoose iyo meel walba ilaahay baa abuuray isagu iska leh subxaanahu wa tacaala. waa cumuumu rububiyat illaahi tacaala lijamiici alcaalam. marka la eego suuraddu tawxiidka saddexdiisa qayboodba way tilmaamaysaa rububiyadii ilaahay weyn inuu yahay isagu rabbiga caalamka way sheegtay rabbulcaalamiin. uluuhiyadii ilaahay iyo inuu ilaahay cibaado xaq u yeeshay bay tilmaamaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alasmaa wa sifaat, tawxiidu alasmaai wa sifaat, inuu ilaahay leeyahay sifooyin waa wanaagsan iyo magacyo waa wanaagsan bay sheegaysaa. alraxmaan alraxiim, maaliki yowmiddiin. waxaa kusii xiga markaas alraxmaan alraxiim, labadaa wasfi ama labadaa tilmaamood ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, oo halkaa horunbay sii fasirayaan raacayaanoo rabbulcaalamiin
markii ilaahay uu soo xusay baa qofku wuxuu isweydiinayaa talow rabbinimadaas ma waxa weeyaan rubuubiye intiqaam iyo ciqaab iyo cadaab iyo dhib uu ku jiro maya jawaabtu waxa weeyaan waa rubuubiya naxariis wadata alraxmaan alraxiim ilaahay naxariistiisa ballaadhan oo badan subxaana wa tacaala dawcu haadii rubuubiya rabbinimada ilaahay nooca ay tahay ayaa rabbi uu ku jawaabay alraxmaan alraxiim macnihii hore way leedahay oo gaal iyo islaam ba ilaahay nicmadiisa uu siiyaa dunyada oo adiga arkaya ay isugu naxariisanayaan naxariistiisa daraaddeed isagaana fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waxa uhi ilaahay wuxuu leeyahay naxariistiisa boqol buu qaybiyey 99 jannaday ku dambeeyaan hal mid buu adduunkan keenay khalqigoo dhammina taasuu isugu naxariisanaya bal waxaa naxariista dunyadan taalla ee xataa xayawaanka ee wax cuna ee sabca la yidhaahda wax ugaadhsada oo ilmihiisa yar ugu naxariisto naxariista taasaa ka mid ahe bal naxariista intaa la eg baa ayaa mid ka mida adduunka la keenay maxaad u maleyn 99 aad u weyn weeye naxariista ilaahay qof guuldarro badan baana naxariista ilaahay ka qada ilaahayna addoommaha wuxuu doonayaa inuu naxariisto oo uu badbaadiyo walaa yahliku cala allaahi ilaa haalik mid isagu naxariista ilaahay iska diida mooyaan alraxmaan alraxiim raxiimna markaa waxa weeye nicmadii aakhiro dee awliyadiisu siinaya ee dadka ashahaatee isaga rumeeya adduunka iimaan kaga tegay siduu aayadda ku caddeeyay wa kaana bilmu'miniina raxiima mu'miniintu buu naxariisanaya ilaahay subxaana wa tacaala culimada qayb ka midii waxay ku fasiraan alraxmaan almunaccim bijalaa'ili nicam waa ilaaha bixiya nicmooyinka waaweyn waalraxiim almunaccimu bidaqaa'iqi nicam waa ilaaha bixiya nicmooyinka qarsoon ee yaryar markaa nicmada waaweyn iyo tayar maxay kala tahay nicmooyinka qaarkood dadka waa u muuqdaan inaad xoolo yeelato inaad dad yeelato inaad caafimaad leedahay waxaasoo dhan waxyaabo dadka u muuqda weeye nicmooyinka yaryarina waxa weeye nicmada uu qofku garto markuu waayo waxaa jira nicmooyin badan oo inta hore aanad fahamsanaynba inay nicmo tahayba laakiin markaad weydo un baad odhanaysa taasina waxaana miyaan haystay mabaan ogeynba eh waanay badan yihiin nicmooyinkaas iyaaka nacbud maaliki yowmi iddiin maaliki yowmi iddiin ilaahay baa maalinka qiyaamaha maaligahoo isagu iska leh oo miyaanu adduunyadayna lahayn mee wax alla waxaa adduunka yaallana dad iyo dunyo iyo caalamka oo dhan isagaa iska leh maxaa haddaa maaliki yowmi iddiin maalinka qiyaamaha ilaahay ugu gooni yeelay lahaanshaha culimadu waxay leeyihiin waxa hadhaya sheegashooyinkii adduunyadan ka jiray adduunkan dad badan oo waxuun iska sheegtaa jiray waa xoolahaygii waa daarahaygii waa waddankaygii lahaanshihii noocaas ahaa ee dadku ay sheegan jireen wax ayaa iska hadhay maalinta qiyaamahana ilaahay taa uu sii caddaynayaao wax alla wixii waxuun sheegi jiree lahaa anaa leh su-aal baa la weydiinaya liman ilmulku alyowm maanta yaa wax leh jawaabtu maxay noqotay lilaahi alwaaxid alqahaar ilaahay baa keligii wax iska leh marka cid kaleba jawaabi weydo ilaahay baa isu jawaabaya cid kaloo wax leeba ma jirtaba maalinta mid waloo malik iyo maalik iyo sheegan jirayba halkaasuu ku hadhay oo iska aamuso labada qiraba way jiraan malik yowmiddiini iyo maalik labadaba waa jiraan marka waxaa jira malik aan maalik ahayn iyo maalik aan malik ahayn labadaba ilaahay wuu yahay subxaana wa tacaala malikna wuu yahay maalikna wuu yahay malik baa jira boqora oon waxba lahayn inkasta iskaba yar tahayba oo kii wax yeeshaaba had iyo jeer wuxuun xuurtaysto hadduu malik ba yahay inta badan laakiin wuu jiri karaa malik aan maalik ahayn oon waxba lahayn waxaase loo badan yahay in dadku ay yihiin dad maalikiin oo wax leh laakiin aan malik ahayn oon boqornimo lahayn labadaba ilaahay wuu leeyahay subxaana wa tacaala isagaa boqorna oo waxna leh waxay aayaddu muujinaysaa ithbaatu sifati albacthi waaljazaa in aakhira jirto oo iman doonto inkastoo in badan iska dhega tireen dadkan adduunyada ku nool abaalmarino dambayso mudan in la xusuusto loo diyaar garoobo oo siday qaybkii hore iyo ummadaha hore uga warantay aakhirana way ka waramaysa adduunka waxa joogana way ka waramaysa
xaqu ilaahay leeyna way ka warramaysaa suuraddu. Marka waxaa mudan in loo camal falo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nasta'iin waxay tilmaamayaan labadaa jumla isdaba yaalla in addoonkii ilaahay keligii uu caabudayo, keligiina gargaar uu weydiisanayo. Cid gargaar la weydiisto ama la caabudana waxaa u mudan sifooyinka wanaagsan ilaaha leh subxaana wa tacaala. Ilaaha wax walba iska leh ayaa cibaado xaq u yeeshay, isagaana gar u leh in dee marti loo noqdo oo waxalla wixii uu addoonku codsanayaba isaga u qadimo. Waxaa markaa aayaddu ay caddaysay labadan arrimoodba inay yihiin laba arrimood oo ilaahay ku gooniya, cibaadada iyo isticaanada. Alcibaada xaqun lillaahi tacaala. Waxaana laga fahmayaa taa shayga loo yaqaano xasriga ama qasriga, taqdiimu lmacmuuli cala alcaamil. Waxyaabahay luqadii aynu sheegayna kuu faa'iidaynaysa wey. Luqada carabiga hadday tahay naxwada iyo balaaqada iyo waa mawaadiicday ka waramaan had iyo jeer shayga la yidhaahdo alqasru walxasru alidaafi walnisbi, qaybihiisii kala duwanaa. Marka maadaam ereygii dambayn lahaayo iyaaka a labada meeloodba uu xagga hore maray, macnaha laga fahmayaa waxa weeye keligaa, keligaa baanu ku caabudayna, keligaana gargaar baanu ku weydiisanayna. Sidaasaanay tahayoo dee intaasoo daliil baa inoo sheegaya cibaado inuu ilaahay keligii leeyahay. Oo wax xuquuqda cid waliba xaq bay leedahay, ilaahay xaq keliya uu leeyahay ah in ilaahay keligii la caabudo. Sida xadiidkii mucaad ku sugnaa, tadri maa xaqullaahi cala cibaad, xaq ilaahay addoommaha uu ku leeyay ma taqaana, waa inay keligii caabudaan. Isticaanadiina waa saas oo kale, ilaahay keligii baa gargaar la weydiisanaya. Haddii aad markaas taa hore garanayo dee cibaadada, haddii laakiin qofku uu idhaahdo meelaha qaarkood sawtay ku soo aroortay in cid kale isticaano la weydiisan karo, ee ilaahay baa uhi watacaawanuu calaa albirri wataqwa, samafalka iyo isu kaashada laka cabsiga, isticaanadaas maxay noqonaysa? Isticaanada laba qayboodaa, isticaanatu tafwiid wa isticaanatu lmushaaraka. Isticaanatu tafwiid macnaheedu waxa weeyaan wax aan cid kale qaban karin oo ilaahay unu qaban kara keligii subxaana wa tacaala, oo aan addoommuhu kuu qaban karin, taa ilaahay keligii baa la weydiistaa. Isticaanatu atafwiidna waa la yidhaha ilaahay baa keligii loo bandhigayaa, waa waxa addoommaha kale lagala quustay qaban kari waaya. Yaa ku badbaadin karaa, yaa dhal ku siin karaa, yaa ku jannayn karaa, yaa dembiga dhaafi karaa, intaaba ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ma leh. Marka isticaanada waxaa la yidhaahdaa isticaanatu tafwiid, isticaanatu lmushaaraka baa jirto oo waa waxa ay addoommaha kale kuu qaban karaan. Xoogaa lacaga bay ku siin karaan, dicadaba marka ay saysaan bay kaa dhicin karaan, waxyaa badan oo dee addoommuhu ay kaa caawin karaan baa jira. Marka taana mushaaraka la yidhaahdaa. Marka ta la ogol yahay, sharcigu ogol yahay, waa taa mushaarakada ee cid kale kuu qaban karto. Taan cid kale kuu qaban karayninna waa ilaahay subxaana wa tacaala ta keligii uu leeyahay. Sidaa darteed maalan addoon dhintay oo kale waxba kuuma qaban karo, oo dee shaqadiiba way ka dhammaatay, isagii waa cadilana duca u baahan, marka inaad barida maaha. Addoon maqan oo aan kulaba joogin waxaanu kuu qaban karay inaad weydiisato maaha, laakiin addoomaha ku hor jooga kula jooga wixii ay kuu qaban karaan isticaano waad weydiisan kartaa. Waa ka ilaahay uu tacaawano. Goorma addoomaha laftigoodu waxa ay kuu qaban karaan, goormaa la weydiisan karaa? Waxaa la weydiisan karayaa cinda alxaaja, marka aad had iyo jeer baahato. Markaad baahataaba sharcigu kuu fasaxayaa cid kale inaad codsi u qorato oo aad wax weydiisato. Haddii kale iska dah, bukaan badan, barya badan, baahi badan, waa la ysku nacaasoomahe, yay ku nicin oo lagu nicine. ilaahayna wuxuu kugu jeclaadaa inaad codsi u gudbiso aad isaga wax weydiisato, addoommuhuna waxay kugu nacaan inaad iyaga wax weydiisato. Wallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuu kuu cadhoodaa haddaad waxba weydiisan weydo, ood ducaysan weydo, ood baryi weydo, addoommuhuna way kuu cadhoodaan haddaad wax weydiisato. Bal raxmaanka iyo khalqiga, ilaahay iyo khalqiga farqiga u dhexeeya say u kala duwayne. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin waxaad cid wax weydiisan kartaa cinda suruuri bihi, markuu qofku ku faraxsan yahay. Xaaladaha qaarkood buu qofku danaynayaa inaad wax ama cilmi weydiisato ama cuud iyo xoolo weydiisato oo isaga taasi ay ka farxinaysaa u jecel yahay.
taasoo kalena waa la weydiisan karaa dhib kuma jiro. Lifaaqana culimmadu had iyo jeer waa sii fasireen ihdina siraat almustaqiim, waxyaabahaynu ilaahay isticaano ka weydiisanay, isticaanadii baa socota. ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, yaa kugu hanuunin kara jidka toosan? ilaahay mooyaane, ilaahay baa ayaa kugu hanuuninaya. marka isticaanadii baa daba taallaado, ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, waxyaabahanu gargaarka isticaanada kaaga doonaynay gargaar ayuu ka mid tahay inaad hanuun na siiso. hanuun kana ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala. intaynaan halkaa hore soo dhaafin aayaddaa hore, culimmadu waxay leeyihiin imika nacbudu wanastaciin way kala horeeyaan. nacbudu baa horeysa, nastaciinuna way dambaysa. waana ka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku soo marayna xadiid alqudsigii, in intaa horena ilaahay uu dhi anigaa leh, inta dambena addoonkaa leh. nacbudu waa cibaadadii ilaahay, ilaahay baa leh. intan dambena nastaciinuna addoonkii baa leh. ilaahay wax weydiisanaya. marka waxaa laga sirta laga fahmaya latiifada ku jirta waxa weeye, markaad ilaahay wax ka doonayso wixiisa sii. ilaahay waxbaynu ka doonaynaa soomaa, waynu baryaynaa horta amarkiisa qaado. cibaadu ayuu kaa doonayaa adiguba aad wax ku helaysood u baahan tahay, horta cibaadadiisa la kaalay oo amarkiisa qaado. markaasaad codsigaaga soo qadimiyo aadaabtu waxa weeye, wixii aad doonaysa markaasaad heli. bal ka soo qaad tusaale, nin baa madaxa, adiguna shaqaalihiisaad ka mid tahay. markaa wuxuu yidhi qofka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa sameeya, howlaha qabta, waxaan ugu abaalgudi doonaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. dadkii kale way qabteen, mid baa isagu halkiisii iska fadhiyay oo ninkii madaxdaabu ku soo noqda wuxuu leeyay anigu wixii aad ii dirtay maan qabanin, laakiin waxaasaan kaa doonaya. shardi baaba ku xidhnaaba. waxaa iyo codsigaa markaad arrimaha markaad fuliso amarada ayaad codsigaaga heli doontaa. dee ninka madaxdi wuxuu odhanayaa oo wixii aan kuu diraba maad qabanine, maya ma qabanaya iidhib waxaasaan kaa doonaya. wuxuu istaahilaa markaa in la xidho iyo in la garaaco iyo in la fogeeyaba. walilaahi almathalu lacla, tilmaantii khalqiga haddaad saa u fahanta, ilaahay khaaliqaha ku abuuray maxaad u malaysa? alla wuxuu ihi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, si aan ducadooda u aqbala dadka iyo codsiyadooda isticaanadooda iyo gargaarkooda iyo waxay iga doonayaan oo dhan si aan uga yeelo, horta aniga hay aqbaleen, hana i rumeeyaan. inta i rumeeyaan horta hay aqbaleen. in ilaahay diiday muxuu wax kaga doonaya subxaana wa tacaala. waxa labaad oo nacbudu iyo nastaciinu jamac bay u taagan yihiin erayadu, iyaaka acbudu iyaaka astaciinu ma aha, laakiin waa jamac. marka halkaana waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu, sida shareecaddu bay inoo dejisay, in cibaadadu ay ku fiican tahay hee jamaca iyo wadajirka. salaadii baa jamaca oo ku fadli badatay 72 darajo, xajkii baan jamac la-aantiiba ansaxaynin, jihaadkii baa jamaca, iskaashigii wixii khayra ayaa watacaawanuu cala albiri wataqwaa baa la leeyahay. waxa kale oo alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, iyo wixii wanaagsan tacaawun iyo iskaashi. marka mar walba wixii cibaado ah iyo khayr ah inay iskaashiga ku fiican yihiin, kala socodkuna aanu fiicnayn oo shaydaankuma kaa eryi karo, xataa cilmiga barashadiisa. imika haddaad halkaa u baxdo oo aad tidhaahda anigu lifekan ka dhagaysanaya xaafadayda, iyo haddaad xalqadan soo fadhiisata, ma isku baraka? isku baraka maaha. lifeka kol islaantii baa markoob shaaha kuu keenaysa, marna ilmihii yaraabaa ku jiidhaya, marna kii meeraddaa ku odhanaya ii saxeex, dee ictikaafkana ma helaysa. baasha nafina waa daciifa. marka cid la cibaadaysanaysa tartan iyo suxulduub bay ku jirtaa, iyo cid ay eeganayso oo wuxuu arkayaa dadkii oo ka dheereeyay. laakiin marka keligii uu noqdo shaydaanku maalinba in yar buu turkinaya, ilaa wixii u hayayba ka laababa. nacbudu wanastaciin, asraarta ku jirta ayaa ay ka mid tahay asiraad almustaqiim. siraad wuxuu noqdaa bay leeyihin culimmadu mid toosa iyo mid qalooc ku yara jira labadaba, laakiin arrintaa waxaa ka saaray almustaqiim. marka jidka ilaahay loo maraa waa mid toosan. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. سورة الأنعام إلى هاي وحول جدك سواء جدك يجي توصناي صامرة وإسلام لماذا مركا الإسلام كصفي عنه الرعض وتسعونيسا وتسعونيسا إلى أد إلهي سور تاكتو سوغا كارا لي قيامة إلى أد تنذى الباب كيدا كقش هدي آنو جدك سكي إلى هاي هنا مستقيم هو قلع مركا لا جدك لسيف تيبي جدك مستقيم كهذا
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تدك مركا لاغا حق النعمة دي الآن تيد وصدح قيبوت قولا نعمة إلهي كو قبو السدي أو برواقية أو وددك إلهي الرمية كأمر قاتل الله هنا قد يقول كواسوا قولا قولا الله بعدنا وحوي قار أن بضايا كرعي نعمة دي وايبا ولا الضالين إيا قار اسكدا انت نعمة لانا لو بعر وضينا المغضوب عليهم صدح لا قيبوت بيدتك الدنيا ده كنا لابا وقيب سين قال دينا الله بدأ سوسي قيب سينهن كوا كفر جا كوا لابا يو يكوا كلا لابا عرانة مسلم كنا وادت كلا نعمي قرآن كيسا جاس فسرة يا سيد هربا نص شجني دت كان إلهي ونور إلهي ونعمي آه إنه عطسنا إنه إن شتكوا ده إلهي نمر يوا كوي سورة دبا إلهي وكت المامي سورة النساء إلهي وكو عدي سبحانه وتعالى ومن يدع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا عد إلهي الرسول كأضيع ذلك كالتلقات جيت كأين نعمة إلهي الشوحة كاحقة إن ذي إلهي أضيع وأنبياء نبي يدي وإذا قال كقال هذا كل شهيدي تدكي صالحين تها وناك بضنا ويرون تبضنا إلا للرفيق للراع لو هلينا كواسة أولا أكسبوا لها أهم لي سبحانه وتعالى الصراط المستقيم بركاو حكمي دي وحيابه إلهي وأضامها أقول نعمة يا أهبين يا مالين بدأ إلهي أين بري أين إنو إنو هنوني الصراط المستقيم ولماذا وحي الله إن لبع الرباط بعيدا دنبي إلهي كبرا رتيو كو دي ذكرة العناد والجهل عناد يا جهل عنادك وأوحكيني كراه قفكي حقي قرنية أي اسك دينية وصدق هو المغضوب عليه ويهودي يجو حق قرنية أي اسك بربربرين كتاب كينا قعمه هذا كوب بدله بكتاب بدن باوحد نعرة يجو حق قرنية أنا ترادي إنه وبربربرة وهو ذات حمى أما كالله طورك أما هو كتاب طور الله يراه هو قرنية حق لكن هو ترسينية صراط المستقيم ركاب وحكوسة جاي أنا درادي على الله متستمرك المغضوب عليه قايبنا جهل باهية ولا الضالين وشيت كان توسم وحوي داري وأنبضي وعندينا هين باب الدين كرقنا يا الله سداي لهاي سورة الحديد آخر كذا وكت المامي والرهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله صوف النما يسكا لمبشرون نمن كي دين تكريستن كي هيستي ولا دودي وحن دين هاي بي دين كنكتانية بدعة مركة طريقة وناكسن جهل قاسينو كويدارين كرا لابد أبا مركة وحلقة بحياة دين تولى برطو لنا نقن قليو آيات دا وحكم موقنا يا لابد قولو وحسي حمام بضان جيت كان توسن كوا أساقي عنا درادي سدا درادي بولا هاي سوه الرئيسي المغضوب عليهم سكة لها دادو فرصتو المغضوب عليهم واسم مفعول الضالين واسم فاعل وعلم جين نحوذا متش عليه هذه الشر نحوذا إن هذا قدر يرى أنه أي نودح كلا ددت كعادي جاب كنا عيا هو أرين طلب هذا إيه ددت كأقويها كأ أيوم بكل فهم كرام ركا أنت نحوذا كشيء كين يسوا حلا جاب ددت كعادي إن أنا كل قبس نسأل رادد معناها إنه كوكين مو يعني إلى نفه فهنت هذا بدينا وين كسر رجاس إن شاء الله تعالى المغضوب عليهم ومعنى شيء جي والله عراضي كوا نويها الله بين وفاعل هي مفعول فرق قول حياة وحويين بين لين علماء ذو اسم قام مفعول وح وشجية والله عراضي إلهي بأو عراضي وحك الله عراضي عد كستو إلهي كأمر قاضي نيس وأدومه سا ومؤمنين تا أولياء ذا إلهي بأ يهودي قال نعذري إن جونا وين وضن عذرينا بحي إلهي كأمر قاطرنا سداد درادد بأ أي وصف قا اسم قام مفعول وين عد إلهي كأمر قاضي نيس سبحانه وتعالى إلهي بأن عذلا يعدي كامر قادنا يسوى بركا لبضا وصف معناها سي شيء جيا بركا عردي إلهي نوى كل عذا وإلهي بأن عذلا وحنا سيرنا عذلا عدي إلهي أقبى شيء سبحانه وتعالى هو إلهي يلي يكون أورناه بركا سورة الفاتحة فضل جاد آدي آد وبدني هاي وحيابها صورا بينو شيء جيسا أذاب تكلين كأركين أو حوي سراط الذين أنعمت عليهم وحل وحي خيره يوحي فضلية إلهي بالصية والله نعمية والفضل إليه وحي خيرا إلهي الله نسبية أنعمت
wixii sharana dadka loo nisbeeya washaru laysa ilayk, adaabta fiican weeye. Saa daraaddeed baa isnaadkaas saa u noqday, aad bay u haboontay, waana waajib xarakada qur-aanka in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa xarako qura oo uu qofku bedelo xaraf iska daayo inay macnaha oo dhan bedesho. Saa daraaddeed bay waajib tahay qofka qur-aanka baranaya inuu mucallin yeesho, carabkiisa loo saxo. Ka soo qaad, haddaad tidhaahda ancamtu calayhim, maxay noqonaysaa? Anaa u nicmeeyey dadka weeye, adigaaba is ilaah gareeyey, ilaah baad iska dhigtay. Markaasoo ancamtu calayhim, anigaa u nicmeeyey weeye. Ka waran haddaad ta'da kasriso ama aada hoos dhigto ancamti calayhim, markaana tudha dig baabaad la hadlaysaaba, ilaahay baabaad la digaysay subxaana wa tacaala. Waa laba ayaan daro waaweyn. Idan markaa waan iska akhriyayaa un qur-aanka sax maaha, laakiin qur-aanka kariimka waa in mucallim loo yeeshaayo la faa'iidaystaa aad iyo aad looga bartaa mucallimiinta. Waxaa kaloo nebi maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam marka uu had iyo jeer dhammeeyey suuraddan waxay odhan jiray maxay aamiin buu odhan jiray. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Sida loo odhanayaana waxa weeye, qaybta hore waa badulbadal, qaybta dambena waa caaridu lisukuun. Aamiin waana la soo gaabin karaa aamiin. Laakiin tan aynu inagu akhrino, maxaynu inagu akhrinaa aamiin? Way ku ad way maalti ku laxaadsanayaan. Taasi macnihiiba meesha uu ka baxaya, walaa aamiin albayt alxaraam, waa qasad bay markaa noqonaysa. Alqasd macnuhuna qasad iminka maaha, halkana waa istajib, ilaahayuna aqbal baa. Markaad aamiin leeda waa ilaahu noo aqbal ducada. Haddaad miimka shidana qasad bay noqonaysa. Wax akhriyeyna ma jirada. Qura'ada qaarkood sida warash oo kale ayaa had iyo jeer wuxuu akhriyaa madulbadalka ayuu dheereeyaa, ee markuu dheereynayana miimka ma shidayo. Miin weeye markaa, haddii dariiqat qiraat warash la akhriyayo, alladiina aamanuu, marka waa dheereyn aan shid lahayn. Qofkii doonaya taa inuu akhriyo dadku taa ugama jeedaan, marka wuxuuna uga jeedaa un aamiin in la soco. Waa markuu imaamku akhriyay waladdaaliin markuu idhaahdo, maxaynu odhanaynaa miimkii baa lagu taagaya shid. Sida saxda ay waxa weeye in la yidhaahdo aamiin qaybta dambe la jiido. Waqtiga la odhanayo marka salaada imaamku kolkuu idhaahdo waladdaaliin ee uu dhammeeyo ayaa la odhanayaa aamiin. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati ghufira lahu maa taqadama min dhanbi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaas saasuu ku sheegay, qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigii hore oo dhan baa laga dhaafa. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamkuna way iswaafaqsan yihiin. Marka aamiinta imaamku kolkuu bilaabo ayay malaa'igtuna bilaabaysa, adiguna markaa bilow. Haddii laakiin imaamka aamiintiisiyo aan la gaadhin, adigu aada horay uga sii bilowdo, waad qadimantay. Horaad u soo fadhiisato aamiintaadu tii malaa'igta way seegaysa. Marka goormaynu inagu aamiin idhaahna, waxay dadku odhanayaan waladdaaliinta intaan u dhammayn ba. Idaa qaala alimaamu waladdaaliin, markuu idhaahdo faquulu, faad waa tartiib maca taxqiiq. Markaa kadib idinku waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Marka hala sugo waladdaaliin markuu dhammeeyo aamiin bilaabo la bilow. Arrintaasna waa arrin aad u muhiima, wixiino dhan waa wada deg. Aamiintiiba aamiintii ka horeysa, assalaamu calaykum tiina intaanu tii dambe odhanay waynu kacnay. Marka had iyo jeer masbuuqaa tahay salaada imaamku tiisa u dhammeeya, adiga wax kuu hadhayn goormaynu kacnaa. Markaana waxaa la kacaa had iyo jeer marka tii hore unuu yidhaahda tii dambe aanu gaadhin, maxayna wada qadimay. Marka waxay u baahan tahay si ujuurtan iyo abaalmarintan loo helo in cibaadada waqtigeeda lagu beego. Intaasuu nagu joogi doonaa dariskan. Wahaada maa aquulu, wa astakfiru llah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.